kiyaastii madaxweynuhu wuxuu rabaa maadaama warada uu soo saaray in aan xilkii la wareego oo aan afiiska fastoaakiin madanaha mark aan aitaletaganyiin waan baxay rasalwasaarahan u tegey ciidanku hareereysan yahay ooraba inu oogaloiilsomaia oimaa agdhawaay qaaoodgolaawasiiradau jireenna titi محمد حسين روبلي رئيس الوزارية ورئيس الصومالية يشير قول دل اه او دقي مدحوينيه حل قاسي جو محمد عبدالله الله اي ساقا سو مقا عابي يا فرماجو سيد او قبد باد شرق قول كاسي وير قاضي حفيز رئيس الوزارية حل قاسي محمد حسين روبلي يسيدي لو قبان ربي عدي كهر تقتي حكسر اح ايان هل كنكو قولا رئيس الوزاري كو حيجينكي حل قاسي. haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo bir oo ka mid naqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kastaa io meel kastoo aad joogtiidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato maxamed xuseen roblin waxa uu ahaa raiisul wasaare ka mid ah raiisul wasaarayaashii burburka kadib dalka soo maray laakiin siyaasadiisa dad badan ayaa la yaabay maxaa yeelay madaxweynihii keenay isaga ayuu ka doorbiday qabiil iyo qabyaalad waxaana waalay rag badan oo maanta ka faa-iiday siyaasadda maantana madaxtooyada ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen roble waxa uu ka mid ahaa dhowr qofood oo la horgeeyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xilligii uu joogay xafiiska loona sheegay in midkood uu ka xusho raiisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu ahaa nin shaqo aan ku lahayn siyaasadda waxa uu ahaa nin ganacsado ah sidoo kalena ah injineer guryaha dhisa wuxuunala soo shaqeeyey hay-ada kala duwan laakiin wiligii siyaasad muusan soo gelin maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku qancay in ninkan uu noqon karo ninka keliya ee isku siyaasad ay noqon karaan isla markaana dalka horumar lagu gaarsiin karo laakiin roble ayaa ka soo horjeestay madaxweynaha iyadoo dadka isaga taageersan ay u arkayeen inuu yahay haliyeey dalka badbaadiyey oo farmaajo musiibo oo dalka uu ku ahaa laga badbaadiyey arinta taagan waxay tahay maxaad kala socotaa shirqoolladii waaweynaa ee ka dhacay gudaha madaxtooyada mase og tahay in maxamed cabdulaahi farmaajo markii ciidamada uu ku hareereeyey xafiiskii maxamed xuseen rooble wixii ka horeeyey farmaajo ayaa lagu wargeliyey in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay islamarkaana beelaha hwii ay weerar kusoo yihiin madaxtooyada oo ay doonayaan in isagu ay qabtaan sidaa daraadeedna farmaajo wax uu sameeyey isdifaaciid iyo in uu ciidamo u diray xafiiska raiisul wasaaraha oo afarta koono ciidamo iyo beebayaal laga dhigay iyadoo xaaladu ay qarka usaaran tahay dagaal farmaajana uu difaacyo adag xirtay waxaa arinta soo dhexgalay raiisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi ahna xildhibaan ka tirsan iminka baarlamaanka federaalk soomaaliya golihiisa shacabka mahdi guuleed qadar mahdi guuleed oo waraysi xasaasi ah bixiyey hadda wuxuu ka hadlay maalinka iyo xaaladu siday ahayd isagoo sheegay todoby labaatanki novembar inay ahayd labada kun iyo koob iyo labaatankisamaraa waxa uu sheegay in qatar weyn ay jirtay oo maalinkaasi muqdisho ay guban lahayd haddii farmaajo uusan tanaasul samayn lahayn waxaan u tegay farmaajo waan logeeyay ayuu yiri weliba madaxtooyada oo wada ciidan ah waxaana u tegay farmaajo oo qolyar fadhiya waxaan ku yidhi madaxweyne katar weyn ayaa jirta ciidamadii aad dirtay ee difaacyada waxay kusugan yihiin xafiiska raisal wasaaraha raiisul wasaarahana waxa uu u habarbacanayaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa haddii ay yimaadaanna dagaal ayaa meeshan ka dhacaya waxaana la gudboon rasul wasaare madaxweynha madaxweyne raiisal wasaarahaaga inaad ixtiraamto oo aad u samirto una furto xafiiska farmaajo hadal iguma soo celinin ayuu yidhi wuxuu yidhi wax walbo xal ah diyaar ayaan u ahay waan ka soo laabtay oo maxamed xuseen rooble oo ciidamo badan wato ayaan u imid waxaana ku idhi waad gelaysaa madaxtooyada xafiiskaagana waad tegaysaa cid kugu haysatana ma laha laakiin qoryahan iyo waxaan jooji kadibna taliyayaasha ciidamada iyo aniga oo wada socno ayaan geenay oo galbinay raiisul wasaaraha xafiiskiisa maxamed xuseen roble iyo farmaajona iyagoo isgabsan ayay siyaasadii sidaas ku dhammaatay ayuu yidhi waxaana sidoo kale uu soo bandhigay dulqaadkii farmaajo uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo wixii soomaaliya uu la damacsanaa maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidii loo arkeeyey in maxamed cabdulaahi farmaajo mar walba ay uga go'nayd in dowladnimada soomaaliya iyo qabkeeda uu xoog ku hogaamiyo ajaaniib iyo dad kale oo danaystayaal ahna uusan dheg jalaq u siinin waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka mahdi guuleed qadar oo sirahaasi oo idil bannaan kasoo dhigaya markaad dhamaysato qaybta comintiga fikirkaaga nogu reeb la sii wadaag muqaalkan asxaabtaada kalemarku barlamaanka shaqeynayuu jiro wuxoogaa wuxuu ka cabsadaa armaa mooshin lagaa keenayo haddii madaxweynaha aad ka hortimaado fudua sidu raul waaarubax kudharmarwabda

waxaa jirtay markii aad u horeyse wasaare ku xigeena waa ti doorashoa la galay watiyada mye jirtay maraad xisbigii nabadee nolos seegteeno adiga lataada ataa xisbigu mar ad mooday iaad la haqaynso mushariinta kale madaxweynaha la tartamaya maya aniga musaax runtii kalona la shaqeyey ma jirto ooaaaantaage ama u codeyeya saan kuu sheegay wareegii koowaad waxaanan u codeeyey madaxweyne fmaaco lakiin markii aan arkay siday waxu dhaceen dadu waa isu guurguurn watiga labaad lakin labadii sanadoodee doorashadu ay soo iiae daal fara badan iyo dadku aragtiyo kala duwan oo badan in ay jireen id lafamayoo dadkii aanu soo saarnn ku taabnay ein meel ale waana xildhibaanadu inay iska dawahaan waktiyada

waa lasnisland bay yiaahdaan casharadii lasoo bartay iyo sidaynu uga gudbi karnaa waaaa sl waa laga gudbi doonaa hadxildhibaanee hadda waxad jirtaa dood mudo koldhineed oo golihiina hortaala waxaana filaya in gudi adaduu gudoomiye tay arinta hayaan bal doodaas ka waran waxa ay ka dhalatay mooshin sagaaaiyo todoba xildhibaanoo golaha shacabka ah anigumaan saiixin

in aanu ra'yi ururin samayno ra'yi uurntiina runahaanti waanu samaynay baarlamaankuna maalihawoodu waabay ka doodeen waa ku kale ra'yi duwan yihiin dee xiligeeda iyo markeeda iyo meesheeda hadii ay gaadhabana waanu warbixintayada soo gudbin doonaa shirku doonyadina magacaabaynaya inshaalla